السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك حرين جرنا الكيغة مركلة سودة وادة آدي يدا وما سنتيهن دا وشادة ملك استوى جوكتان يولي با سيكا استوى جدا ونيسان واجمعو سدحي لباتنكا بيشا اللحاد سندكا لبضاكون إيا سدحي لباتنكا موقال كان مانتا محربا إنا نوغاها الله إن ننكي مدوغاها إي قبليه سومالي دها إي شانتا أها جمعيه هري كود دلي مقالة دا من يابلس أو محكمة لسو تاغي إسلام أركانا توبان دنبي أو كلادوان لغوسو أوغي نين كان دنبيد أو جهيو واكوا فدرالة يوكو لبا حير غوبل أما حير استيد أه يدو سيدو كلاد كاسوكو ديلكا أو قبدا حاسي أوغي استي لغو حايستو إنو وطيهوب شرع دراه يدو لبا هوري نين دنبيل أوها أون لغو تلقلي إنو واحو باقاتو إيا إن لغو حلي غاريق أو وطي لغا حلي دروغ أو دوني إنو إيبيو أما با أو سي قيبيو مركا دنبيادا سي فدرالكا إيا كوا ديلكا هو إسكو جرا أيو وجهي دونا نين كان وحنوغنا هاي إن جمعيهي هوري ولبا حبينكي سبتي دو سوق لأيي بوليس كو إركان إساقو ودادا هايوي تيري فايف أما بودادا وين صدر يشاند سبيد كو سعودة كبادان وكنتون يشان أيا لوغو تلاقالي ساعدي إلا يساقاشان يشان كو سعودة بوليس كو مركي أي سود بقالينا نينكان حواريه أيو سيكردي إلا يبقل أيو غارسيه كدبنا exit ki am meshi ugu horeysay oo laga baxay ayuu ka baxay gabdhahan oo gaariga wato soo gaari weyn SUV oo Cadillac oo balaag oo madow ah ayuu watay gabdhahanna waxay wateen Honda Civic oo iyaguna madow ah marka ayuu nalkii u furay ayuu ku yimid kadibna waa uu ku dhuftey sidaasi ayayna isla markiiba gabdhaha ay ku geeriyoodan isaga dhaawacyo fudud ayaa gaaray kadibna meesha ayuu ka qararay marka booliska ayaa faafahintii cadeeyay sida ay u soo qabteen iyo sidoo kale sida uu ahaa markii ay soo qabanayeen marka ninkan waxa la leeyahay gaarigan waxa uu soo kireystay in 30 daqiiqo ka hor ayuu airport ka soo kireystay ka hor intii uusan dilkan ku geysan laakiin hadda waxa baaritaan lagu hayaa sababta ninkan leesinkiisa dib loogu soo celiyay iyadoo laga laabtay sanadkii 2018 markii dambi kale hore California uu uga soo galay dambigaasina waan idin sheegi doonaa iyo sababaha sidoo kale uu ku galay ninkan magaciisa waxa la yiraahdaa ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Derek John Thompson aabihiina hore waxa uu uga tirsanaa baarlamaanka gobolka Minnesota isagana waxaa laga saaray aabihii baarlamaanka gobolka Minnesota sanadkii 2022 kadib markii uu nin boolis ah uu aabihii ku eedeeyay oo yiri ninkan sababta aanu madow aan ahay darteed ayuu ugu bartilmaameedsanaya iyo dambiyo hore uu u galay oo ka mid ahayd in xaaskiisa uu dhibaato u geysan jiray sida darteed baarlamaanka waxaa laga saaray bishii November ee sanadkii 2022 markii hore aabihii baarlamaanka ayuu uga tirsanaa marka xeer ilaaliyaha degmada Hennepin ee gobolka Minnesota ayaa ninkan shalay dacwad ku soo ogeey waxa lagu soo ogeey dacwada isugu jira heer gobol iyo waliba heer federaal waxana sidoo kale kamida in 10 dambi oo dil gaari uu ku geystay lagu soo eedeeyay macnaha aashanta gabdhood oo dilay mid kastaba waxa la dul saaray in 2 dambi oo dil ah oo gaari uu ku geystay oo sidaasi 10 dambi ay ku yihiin waxyaabaha sidoo kale xeer ilaaliyaha uu ku soo eedeeyay waxa kamida ninkan inuu haystay baaba bastoolad sharci darro ah iyo sidoo kale daroogo uu doonayay in uu qaybiyo iyadoo sidoo kale ninkan markii la qabtay kadib booliisku baaritaan inuu cabsanaa loo maleeynaayo daroogaysna baaritaanka wali ma uusan soo laaban marka lama ogaanin marka baaritaankaasi la ogaado kadib waxa laga yaabaa in dambigiisa la gaarsiiyo dil heerkiisu yahay midka saddexaad maadaama la yiri waxa uu sameeyay dayacaad isla markaana waxa uu ka qararay goobtii shilku uu ka dhacay oo waliba shil aad u xun ahayd oo ka qararay baaritaanka booliska waaranka markii la ogaaday maxkamadda la soo taageen ninkan waxa la ogaaday markii gabdhaha uu gaariga ku dhuftey in uu qararay oo gaariga uu ka soo baxay meel taako beel ayuu tagay markii booliska ay qabteen waxa dhaawacyada markii lagu arkay waxa weeri dhicitaan aan meel ku dhacay darteed ayaa dhaawacadan ii geystay waxana sidoo kale qaar ka mid ah dadkii goob joogayaasha ah oo shilku markuu dhacay telefoonkooda ku duubay xaqiijiyeen ninkan markii uu gaarigiisa SUV ga ka soo baxay kadib in uu iyaga weydiistay ba ride inay siiyaan amaba ay qaadaan sida darteed booliisku waxay sheegeen xitaa markii su'aalaha ay weydiinayeen ninkan in indhihiisa ay isqabanayeen oo qof hurdeysan uu u ekaa marka daroogadii jirkiisa ku jirtay ayaa loo maleeynaa in arintaasi ay sabab u tahay marka ninkan gaarigiisa markii booliisku ay baareen waxyaabaha ay ka heleen waxa kamid ah 2069 oo kaniiniga khatarta ah ee dilaaga ee fentanyl kale yiraahdo oo dhinacan Mexico wadanka Mareykanka laga soo geliyo oo waliba kartoonadiisi laga furay oo baca ku jiray waxaa sidoo kale kamid ah in ninkan
oo watay bustoolad waliba qasnad dheer leh oo ay ku jireen ilaa iyo 14 xabadood maadaama ninkan horey dambi loogu helay ma oo san fasax u hayst in wuxuuba qaato marka sida darteed waxa lagu helay in sidoo kale daroogadaasi uu doonayo inuu ka ganacsado ama uu qaybiyo marka dambiyadaasi waa kuwa federaal ah hubka iyo daroogadu dilka uu geysteena waa kuwa ka dhacay gobolka Minnesota marka waa kuwa heer gobol marka waxa la leeyahay ninkan hadii la xukumo dambiyadaasi si isdaba joog ah ayaa loo xukumi doonaa marka xabsigiisa uu dhameystana kan ayna iyadoo la yaabo nolosha madaxaha ku furto in lagu xukumo maxabsi daa'in in ka badan California dib loogu celiyo halkaasii dambigii kale oo horay uga geystay oo waliba xabsi uu galay oo la soo daayay haddana mar kale garsoore uu hortago oo dambigiisa sababtii lagu sii daayay maadaama uu ku xad gudbay sidii lagu sii daayay haddana mar kale halkaasii maxkamad kale uu hortago marka ninkan dayacaad inuu geystay iyo waliba inuu ka qararay goobtii shilkaasi halista uu ka dhacay ayaa ka mid ah dambiyadan waxyaabaha lagu soo wadaa meel Taco Bell ah oo cuntooyinka laga gato ayaa ninkan laga soo helay markii uu gaarigiisa ka baxay kadib sida darteed waxa hadda in marka maxkamadan in dambigan lagu soo eegay xeer laalaasoo sheegayaan in dambigaasi laga yaabo in marka la in dib u habeyn lagu sameeyo oo dil heerkiisu yahay midka saddexaad uu sii gudbo gabdhaha la hawna xariisto gabdha aad u da'yar ayay ahaayeen Sabrin oo 17 jir ahayd Sahra oo 20 jir ahayd Salma oo sidoo kale 20 jir ahayd iyo sidoo kale in Siham in iyo sagal oo 19 jir ayaguna ahaa in waxaan ognahay in isniintii la aasay Allah uu naxariisto in aan leena gabdhaha suuliba aroos familka ayay sabtidii la soo dhaafay u diyaar garoobayeen habeenimadii jumciyaha ayayna geeriyoodeen Allah uu naxariisto ayaan leenahay qoysaskii iyo Soomaali dhana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo marka dacwada ogeyaashu waxay sheegeen ninkan dambigiisu inuu yahay dambi aan fududeyn iyadoo sidoo kale horey loo ogaaday ninkan marka dambiyadii kale oo horey u soo geystay waxa kamida in gobolka California gaar ahaan San Barbara bishii September 4th sanadkii 2018 booliisku arkeen gaari xawaare ilaa iyo 60 mile per hour saacadii ku socda waliba meel xeeb ah oo aad u mashquul badan booliisku ay ciirsadeen xitaa nalalka ay shiteen iyo dhawaqa in istaag ay dhahayn ma uusan istaagin kadibna waxa uu ku dhuftey haweenay dalxiis ku joogtay gobolka California oo gobolka North Carolina ka soo jeeday haweeneydaasina waxay koma ku jirtay muddo 20 maalmood ah laakiin markii dambe waa ay badbaaday sidaa ka marka ninkan waxa uu soo qararay California waa ku soo qararay gobolka Minnesota ayuu yimid baaritaan la sameeyay kadibna gobolka Minnesota ayaa laga soo qabtay dambiye badan ayuu qirtay markii maxkamadda la soo taagay sida darteed waxa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah marka waxa 8 sano uu soo dhameystay bil ka hor oo xabsiga ka soo baxay sababtuna waxay tahay qaybta xabsiyada gobolka California waxay leeyihiin in maxabiista loo tababaro in dabdamiska gobolka California sanadkii la soo dhaafay 2022 dab xoogan ayaa ka kacay sidaan ognahay marka ninkaas waxa uu ka mid ahaa waa ninkan hadda John Thompson ka ama Derek Thompson ka waxa uu ka mid ahaa dadkii dabkaasi la geeyay si ay u damiyaan marka halkaas ayaa credit lagu siiyay maadaama tababar la siiyay oo dabdamikaasi ka qayb qaatay sida darteed ayaa loo soo daayay dhowr bilood ka hor marka gobolka Minnesota ayuu dib ugu soo laabtay marka waxa la leeyahay maadaama laysankiisa sanadkii 2018 laga qaaday bishii March ee sanadkan 2023 oo bishii 3-aad ayuu laysankiisa dib u helay marka hadda booliska gobolka Minnesota waxay baarayaan sababta ninkan laysankiisa marka lagu ogolaaday maadaama horey looga qaaday oo dhibaatooyinkaasi uu u geystay arrimaha hadda la baarayo ayay ka mid tahay marka ninkan dib ayuu ugu laaban doonaa gobolka California marka hadda uu dhameysto xukunadan dilkan gabdhahan Soomaalida uu u geystay dabadeed markaas kadib hadan waxa laga yaabaa in kiiskiisi gobolka California markale dib loo eego marka ninkan nin dambiilaha ayuu ahaa sida muuqato gaariga uu dibka ku geystay 30 daqiiqo ka hor ayuu airport-ka magaalada Minneapolis ka soo kireystay ayaa la leeyahay oo waliba in laysankiisa inuu sax yahay oo dib loogu soo celiyay inuu yahay mid been abuur ah oo isagu wateena sidoo kale baaritaan ayuu wali ku jirtaa marka gabdhahaasi Allah uu naxariisto ayaan leenahay laakiin ninkan haddii booliisku cunta ayuu ku hayaan kadib markii dhaawacyadii gaaray laga soo daweeyay maxkamadda ayaa la soo taagay 10-kaasi dambi oo gabar waliba dilkii uu geystay laba dambi laga soo qaaday oo dambi uu gaarigiisa ku geystay ah in aba dil gaarigiisa uu ku geystay ah lagu soo ogeeyay dambiye federaalna sidoo kale ay u dheerihiin dhinaca kale hadaan arin yar ida kala hadlo arintii group 5 oo dadku wajigi labaad ay dhahayeen wajigi koobaad ayaa hadda bilaawaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda arbacadii waxa lagu sheegay dadkii u horeeyay oo wajigi koobaad ee group 5 inay todobaadkan wadanka Mareykanka yimaadaan garaan magaalada Warrington oo ku taala Minnesota qoys
in u dhashay Congolese meesha laga keenay lama sheegin iyo hal qof oo Ethiopia u dhashay isagana meesha laga soo qaaday lama sheegin laakiin waxa la leeyahay dadkaas ay noqday dadkii ugu horeeyay ee group 5 wajiga koobaad ka faa'iideystay markaa wajiga koobaad hadda hadda bilow yahay wajiga labaad waxa laga yaabaa in dhamaadka sanadkan ama horaanta sanadka soo socda la yiraahdo waa uu bilaabanaya marka kulay dawladda ayaa laga warsugi doonaa walow ay sheegeen dadka ay isku diiwaan geliyay in dadkan ay sponsor u fidiyaan oo ajaanibta wadanka ama dadka wadankan u dhashay inay aad u farabateen ururada isdiiwaan geliyay 12 ay gaareen in wasiirka arrimaha dibadda warkii ugu dambeeyay oo idii sheegay uu sheegay 37 gobol dadku inay iska diiwaan geliyaan laakiin ma ahan in shakhsiyan hadda aad isdiiwaan gelinayso si aad wajiga labaad uga faa'iideysato hadda aad isdiiwaan geliso macnaheedu waxay tahay wajiga koobaad ayaad rabtaa inaad dad qof kasta oo lagu keeno wixii uu ahaanaha ahaada inaad marti geliso marka wajiga labaad ee isdiiwaan gelinta waxa dadku ay sugayaan marka ay dawladdu ay ku dhawaaqdo yiraahdaan wajiga labaad waa u furan yahay qof waliba qofkiisa oo kaar qaxooti haysta meel walba uu joogo marka waa u dacwoon kara marka wajiga labaad ayaan ka warsugeynaa maadaama haddii leeyahay 7 dadkii u horeeyay wajiga koobaad ka faa'iideystay ayaaba la keenay marka wajiga labaad waqti ayuu qaadan karaa ma dhamaadka sanadka ayuu noqonayaa ma horaanta sanadka soo socda ayuu noqonayaa laakiin dawladda ayaa laga warsugeynaa waynu ka warsigi doonaa haddii aad leedmo markasta oo dawladdu ay war ka soo saartana halkan ayaad kala socon doontaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kasta oo joogtaan iyo waliba si kasta oo aad ay daawanaysaan intan markala kulmi doono wa saaxiibkan cilmi waro idin la sida iyo nabadgelyo.